السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كل من أحسن من الباجوك تان ألقني ودوني دتواني فوات كلا سعوتان وركي قدام بيه عالم كي سومالي دا انت وحنا ألقني دين كسو قد بين دورنا قضبا كلا دوان الله حريرا حالة دا ودن كي ثوبيا قضبا دا أن سوق آدن دورنا وحاكم نقون دورنا قومي دا أم حرد وقاضي تلاب لياب له كدي مركي ay dhinacaas iyo gobolka Metekel ee dawladda deegaanka Bishaangul ay u baxeen waxa kale oo aan soo qaadan doonaa ra'iisul wasaaraha wadanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali oo maadaama sanad cusub wadanka Ethiopia galay uuna yahay madaxa ugu sarreeya ciidamada military ee wadanka Ethiopia dabaaldegyo la sameynaya ciidamada wadankiisa meelo kala duwan kulamad degdeg ah oo aan horey loo sii shaacin ugu tagay iyadana bal waan eegi doonaa kulamadaas oo dadku helinaysay waxaabaha uga hadlay iyo goobaha uu tagay intab waxa kale oo aan soo qaadan doonaa oo iyadana aan eegi doonaa wararka la xiriira dagaaladii ugu dambeeyay ee wuqooyiga wadanka Ethiopia iyo maalmo dagaalo culusna ay dhinac ka socdeen dhinaca kale tana isu urursasho iyo ururs iyo ciidan urursi uu jiray filashada iyo halka ay hadda wax marayaan qodobadaas iyo kuwa kale ayaan halkan ku soo qaadan doonaa daqiiqadaha soo socda hadii uu guul la saamaxo muqaalkan asxaabtiina la sii wadaaga dhinaca Facebook ee Dunia 24 page ka follow naga soo dhaha sidoo kale tana dhinaca YouTube ka like ta share ta iyo subscribe ta waxba idinka dhimayso anagana dhiirigelin ayay noo tahay waad ku mahadsantihiin mar walba aragtiyadiina iyo fikradihiina aad noo soo gudbisaan waana idinka mahadcelinaynaa aad baad ugu mahadsantihiin waa maalinimo sabti ah taariikhduna ay ku beegantay 12ka bisha September sanadkuna waa 2022 ku soo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan iyo waliba kuwa kale oo iyagana aan eegi doono aan ku bilowne ra'iisul wasaaraha wadanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali ayaa kulamo kala duwan waxa uu ku tagay qaar kamid saldhigyada ciidamada military ee wadanka Ethiopia ayaan aad kuga sii fogeyn magaalada Addis Ababa ee caasimadda wadanka Ethiopia. Ra'iisul wasaaraha waa socdaalkiisa ku wehelinayaan taliyaha ugu sarreeya ciidamada military ee wadanka Ethiopia iyo ku xigeenkiisa iyo masuuliyiin kale to. Ciidamada military ayaa waxa ay booqdeen xariyo kala duwan iyaga oo ciidamada kula dabaaldegay halkaasii sanadka cusub maadaama uu ra'iisul wasaaruhu yahay taliyaha ugu sarreeya ciidamada military wadanka Ethiopia inkasta oo xilkaasi sida uu yahay iyo waliba habdhaqankiisu kala duwan maadaama uu yahay xil sharafeed ee uusan ahayn xil hawlgelineed oo ra'iisul wasaaruhu ciidamada uu mar walba ka yahay madaxa ugu sarreeya in badan oo kamid madaxda adduunka sidaasi ayay yihiin ra'iisul wasaaraha ayaa madaxda ciidanka iyo saraakiisha iyo waliba goobaha kala duwanaa ee uu booqday dhamaantood waxa uu kala hadlay xaaladda guud ee wadanka Ethiopia uu ku jiro waxauna uga mahadceliyay dagaalada iyo waliba difaaca ay ugu jiraan wadankooda muddadii ay kooxda TPLF ku soo duushay sida uu ra'iisul wasaaruhu hadalka u dhigay qaar kamid taliyaasha ciidamada military iyo waliba saraakiisha hoose oo dhamaantood goobaha fagaaraha ee ra'iisul wasaaruhu ciidamada ay isugu yimaadeen ka hadlay waxay sheegeen inay diyaar u yihiin in ay kooxda TPLF ay ka difaacaan wadankooda ayna sii wadaan dagaalka sida ay iyagu hadalka u dhigeen ra'iisul wasaaraha wadanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali oo dagaal kula jira kooxda TPLF ayaa waxa uu wajahayaa culaysyo kala duwan oo la xiriira dhinaca abaabul xumada ciidamada military-ga taasi oo muddooyinkii u dambeeyay baahisatay inkasta oo ay jiraan warar kale oo sheegaya in ay sidii hore dhaamaan ciidamada military-gu marka loo fiiriyo toddobaadyadii u horeeyay ee dagaalada ay kooxda TPLF ku soo qaaday deegaanada Amxaarada iyo sidoo kale deegaanada Canfarta intaba ra'iisul wasaaraha ku xigeenka wadanka Ethiopia ahna wasiirka arrimaha dibadda Demeke Mekonnen oo isaguna munaasabada sanadka cusub ka hadlay waxa uu sheegay in Ethiopia ay guulo waaweyn gaartay ayna sii wadi doonto guulahaasi muddadii isbeddelka dadka wadankiisa ayuuna ugu yaray inay gacmaha isqabsadaan ayna ku talagalaan sidii arrintaasi ama culaysyada kala duwan ee taagan xal waara looga gaari lahaa madaxweynaha wadanka Ethiopia ayaa iyaduna sidaasi la mid ah waxa ay khudbad ka jeedisay telefishinada dawladda
waxayna la hadashay dadka shacabka dhamaan kulamadii iyo khudbadii ugu dambeeyay madaxdan ee sanadka cusub ee 2014ka Ethiopia ku aadan waxaad moodaysay inay wada ahaayeen kuwa dhinaca dhiirigelinta iyo waliba wax wada qabsiga iyo wada jirka Ethiopianka ama dadka waddanka Ethiopia. Dagaalada ka socda waqooyiga waddanka Ethiopia wali waa ay jiraan qoomiyadda amxaradu maadaama oo ay aaminsan yihiin dad badan in ay dakana ka galeen waddanka Ethiopia qoomiyadaha kala duwan ee degan markii ay dhergiyadii iyo boqortooyinkoodii lahaayeen, inkasta oo hadda ay dad badan aaminsan yihiin in haday cudi uun dhagar cid ka gashay TPLF tahay waa markii dadka waddanka Ethiopia ku nool la fiiriye, ayaa haddana waxa ay dagaal iyagu kula jiray dhinacan TPLF oo dagaal ku socdo waxay muddooyinkanba ka walaacsanaayeen dadka shacabka deganada amxarada u dhashay laakiin ku nool gobollada kale ee waddanka Ethiopia. Gobollada ay ku nool yihiin amxarada waxaa ka mid ah Bishangul Gumuz, waxaa ka mid ah deganada Tigreega iyo gobollo kale oo ay ku nool yihiin. Goobahaas ay ku nool yihiin meesha ugu dareed waxay ahayd Bishangul Gumuz, gaar ahaan gobolka la yiraahdo Mataket. Waa gobol ay degan yihiin qoomiyado kala duwan oo waddanka Ethiopia u dhashay. Waa gobol una wax khilaafi haba yaraatee ka jirin markii la fiiriyo wada deganaanshaha dadka deegaanadaas. Amxaraduna waxay ka mid tahay dadka degan. Markii ay dagaaladu dhinacan ka bilowdeen, barakac aad u tiro badan ayaa ka dhacay gobolkaasi. Waa kii halkanan idinku sheegnay uu Demeke Mekonnen, ra'iisul wasaare ku xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda, u booqday halkaasi. Waa kuu sheegay in dadka barakacayaasha qaxootiga la tababari doono, ciidana loo samayn doono, lana hubayn doono. Waa kii qoomiyadda amxaradu marar badan ay ku hanjabtay inay gobolkaasi si toos u geli doonto, laakiin ismaamulka Bishangul iyo madaxdiisa way ka soo horjeedsadeen oo waxay uga soo horjeedeen waxay aaminsanaayeen dastuuriyan iyo sharciyan Ethiopia gudihiisa inayna suurtagal ahayn gobol gobol in uu ku duulo amaba uu ciidan kale u diro oo ciidan kale ta ay joogaan. Kadib muddo ay arrimahaasi socdeen, wadahadallo dhex maray maamulka amxarada iyo kan Bishangul Gumuz, xiisado kala duwan iyo dad marar kala duwan si qarsoodi aha oo aan ilaa iyo hadda cudda beegsatay la garanaynin oo dad hubaysan ee dadka qaqabanayeen laynayeen, kadib waxa ay go'aansadeen inay ka dhaadhiciyaan Bishangul Gumuz inay halkaas ciidamo u diraan. Wayna kaga dhabeeyeen qoomiyadda amxaradu oo waxaa gaaray maqribnimadii shalayto ciidamo aad u tiro badan gobolka Metekel, kuwaasi oo aad u hubaysan, waxaana loogu talagalay ciidamadaasi in ay ilaaliyaan dadka halkaasi ku nool ee amxarada, danahooda, dadanimadooda iyo naftooda intaba. Bishangul Gumuz maamulku waa uu ogolaaday, wayna soo dhaweeyeen, wayna isku waafaqeen iyaga iyo qoomiyadda amxaradu. Midaasi waxay muujinaysaa qoomiyadda amxarada iyadoo dagaal ku socdo, deegaanadeedii la haysto, dadkeedii la leynayo, goobo badan culays uu ka saaran yahay, tabartooda inay iska celin karaan TPLF tir ahaan way ka badan yihiin, laakiin taya ahaan aad loo hadalhayo. Mid ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn ee hadalhaynta ka dhaliya dagaaladan waddanka Ethiopia ka socda ay tahay haddana tallaabada noocan inay qaadaan waxay muujinaysaa in ay yihiin dad isku xiran oo wadajira. Hal la ogow dagaalkan ka socda waqooyiga waddanka Ethiopia, mucaarad iyo muxaafid, kala aragti duwanaansho, shacab iyo maamul, dhammaan diimaha ay kala doonan haystaan amxaradu, dad badan oo muslimiina ku jira, dad diimo kale ta kala haystaa ku jira, way midoobeen, waxayna ka midaysan yihiin difaaca danaha dadka amxarada iyo deegaankooda. Waa mid ay ka wada midaysan yihiin, waana waxyaabaha dadku markii la leeyahay way wada dhasheen. Waa isku qoomiyad, waa isku qabiil, waa isku kan la leeyahay, loo baahan yahay inay taatu la mid ah ay sameeyaan. Waana mid loo baahan yahay in ay qoomiyadda Soomaaliyeed, dowlad deegaanka Soomaalida gaar ahaan oo waddankaasi degan, inay cashiro ka qaataan oo dadkooda ay caqabadaha jira iyo dhibaatooyinka halkaasi ka jira ay inta iska kaashadaan, ay ku talagalaan sidii ay dadkooda ay u difaaci lahaayeen, caqabadahaasna ay uga difaaci lahaayeen. Taasi qoomiyadda amxarada ee tallaabooyinkaasi deegaankoodii iyo dagaal ku socday culayskan waxa uga muhiimsanaaday qayb ka mid a iyaga oo deegaano kale ta ku nool oo caqabada ay soo gaari karto, taas ayaa uga muhiimsanaatay, waana mid ay halkaas iyada u aadeen. Ugu dambeyntii, dhinaca dagaalada ugu dambeeyay haddii aynu fiirino,
dagaalada maalintii shalay ta ahayd sidaan horeba idinku sheegayna toddobaadyadan xaaladu ahayd waxa aad la isugu haya koonfurta gobolka Gondar la yiraahdo. Gobolka koonfureed ee Gondar dagaal culus ayaa ka socda. TPLF waxay wadaa qorshaha banaysashada xuduuda amxaarada iyo oromada, waxayna doonayaan halkaas inay isku furaan si nimankan oromada ah oo OLF waliba oo ayaantan carcar la soo baxay oo halkaasi dhoolato si kala duwan deegaano ay qabsadeen iyagoo dadka shacabka la hadlayo muqaalo kala duwan barahooda bulshada ku baahinaya ay isu heli lahaayeen meel ugana midoobi lahaayeen dagaalka ay kula jiraan maamulka ra'iisul wasaare Abiy Ahmed. Waa sida ay marar badan ku celceliyeen dawladduna midda iyada ahay garwaaqsan tahay iyo in uu dagaalku baahi karo oo ballaaran karo haddii uu ka gudbaba deegaanka amxaarada. Inuu deegaanka amxaarada soo gaaro ayay dawladdu dhibsanaysaa iyo kan canfarta iyo kuwa kaleeto oo waxay doonayaan TPLF bal deegaanadoodii horta in lagu celiyo wixii ka dambeeyana tallaabada laga qaadi la isooga yimaado. Laakiin qowmiyadda idhaahda Tigraygu middaas iyada ahaba iyaguna wadaan, dawladduna way ogtahay. Haddaba iyadoo taas dhinacyadan ay ka duulayaan dagaalo culus ayaa waxay ka socdaan halkaasi. Dhinacyadu waxaa lagu soo warramayaa khasaaro, dhimasho iyo dhaawac bale oo aad u baaxad weyn inuu soo gaaray. Waxay soo bandhigayaan ciidamada TPLF soona bandhigeen sida ay ku baahiyeen bayjka ay inta badan warbixinadooda gaarka ku baahiyaan ee Tigray People in ay sameeyeen qaqabteen ciidamo tiro badan oo ah ciidamadii deegaanka oromada ee loo diray ka qayb qaadashada dagaalkaasi, kuwaasi oo baabuur ay ku aruurinayaan waaweyn oo ay sii qaadayaan oo deegaanadoodii u sii qaadayaan ayay halkaasi ku soo bandhigeen. Waxaa kaleeto ay soo bandhigeen oo ay sheegayaan in ay dhul kaleeto iyo gaadiid iyo agab aad u tiro badanba ka qabsadeen dawladda iyo ciidamada deegaanka amxaarada ee Huwanta iyo cidda kaleeto ee taageeraysa intaba. Dawladda federaalkiina waxay sheeganaysaa inay halkaasi guulo ka gaartay sida ay baahisay eena oo ah warbaahinta afka dawladda ku hadasha Ethiopian News Agency. Waxaabahaas oo dhan dagaaladii ugu dambeeyay waxay muujinayaan khasaaraha iyo dhimashada iyo dhaawaca iyo sida ay u yihiin dagaalo aad u culus oo halkaasi ka dhacay oo waxba aan la isoola harin. Dhinacyaduna midba midka kale to guushi ugu dambeysay inuu ka gaaro ee ku soo afjar lahaa dagaalka uu ku talagashan yahay, mid walbana uu is adkaynayo. Dhinaca deegaanada canfarta sidaa si la mid ah dagaalo culus ayaa ka dhacay, waa lagaga tabaroona labada dagaal way kala duwan yihiin. Kan dhinaca deegaanka amxaarada wali sida ay warar ka madax banaan dhinacyadani sheegayaan amaba ay muujinayaan iyaga sheegashooyinka ay kala sheeganayaan qaarkood waxaa ku xoog badan TPLF. Laakiin dhinaca deegaanka canfarta waa lagaga xoog badnaa maalmihii lasoo dhaafay oo deegaano ayaa laga qabsaday, waana dibna waa loo celiyey. Waxay sameysay marka TPLF dagaalkii dib ayay u noqotay, deegaanadoodii bay ku noqdeen, goobihii ay qabsadeen bay dib ku noqdeen, magaalooyinkii ay qabsadeen bay qaar dib uga baxeen, abaabul ay bilaabeen. Ilaa shalayta waxay aad u soo daadgureynayaan ciidamo tiro badan, meel ay ka keeneen lama oga, ma gudaha deegaanadooda ay ka keeneen, ma dhinacan dagaaladu ka socdaan ee amxaarada ay ka keeneen, mise meel kaleba ka keeneen. Ciidamo tiro badan ayay ku soo bandhigeen goobo fagaarayaal oo deegaanka canfarta ku yaala, halkaasi oo ay dib isugu abaabulayaan. Dawladda federaalka lafteedu maalmihii lasoo dhaafay abaabulkaasi xoogan waa ay waday oo ciidamadii cusbaa ayaa la doonayaa in ay dagaalka toos uga qayb qaataan. Wararka qaar oo waxaa jira ay baahinayaan dadka wax ka qora arrimaha waddanka Ethiopia ama warbaahino kaleeto oo dhinacyada qaarkood soo xiganaysa oo ah in ciidamadii cusbaa qaar ka mid ah galeen dagaalka, TPLFna ay gacanta ku dhigtay. Laakiin warkaas isaga ah ma xaqiijin karo, waxuu annaga ka dunida 24 ahaan aan xaqiiqadiisa hayna ma aha. Labada dhinacna midkoodna ma sheegana, TPLFna si toos umayna sheegin, dawladda federaalka Ethiopiana ma aysan ka jawaabin sheegashooyinka meelahaas. Laakiin dadka qaar oo sheegay inay TPLF soo xiganayaan mas-uuliyiinteeda ayaa arintaas iyada abaahiyay. Laakiin war xaqiiqa ah oo aan caddayn karo ma aha. Tan iyo kulanti dambe waa bahda dunidoodina, sidaas iyo nabadgelyo.